شقلان بان هو آدي السعودي دا مركا عرقيسي شقلانا كترتا شقا درتي دان آدي السعودي دا شقا وطانا من كنت من شرعي لانا نحين ولا مساقفتي ودن كي يجي لنا كيانا waxaan baan helay madarka markii laga soo dejiyay gaadhan nolo si diyaariyay waana lagu soo qaaday waxaan la keenay halkan aan la keenay hordo wanaagsan baan la siiyay cunto wanaagsan baan ku helay haday sharaabkii tahay haday cunto kale gidsan tahay soo dhaweyn aad iyo aad iyo qiimo badan baan halkan ka helay waan mahad iyo chief wanaagsan si wanaagsan hordo wanaagsan baan la siiyay aad iyo aad wanaagsan hargeysa waxaan ka rajaynayaa inaan nolol wanaagsan ka helo oo aad iyo aad wanaagsan xag nabadgelyo iyo xag shaqo aan ka rajaynayaa insha Allah insha Allah ilaahay waxaan ka rajaynayaa mustaqbal yar oo fiican inaan la kulanno farxad ku noolaano yaani ubadkayga farxad ku noolaadaan ma muhiim inaan waxaan ku dhaadayaan adduunyo badan helna laakiin حياة عادية كنا ولا إن شاء الله.